ururka waxtar iyo wada jir ah urur samafalow ka jira dalka Sweden ayaa magaalada Gothenburg ku qabsaday shirweynahoodii sanadlaha ahaa, waxana shirkani ka soo qayb galay xubnaha ururkani ku jira. Ugu horeyn waxa ka warbixiyay taariikhda iyo aasaaska ururkani gudoomiye Xuseen Xirsi. Ururkeena wada jir iyo waxtar ee Sweden 9 sanadood ka hor baan aasaasay. Runtii horta ururkaasi marxalado badan buu soo maray. Wada jir iyo waxtar urur la yiraahdo ka soo baxay. Lacagtii ugu horreysay halkaas aanu isku qoray, isbitaalkiisa aanu kaga qayb qaadanay, shir dambe ayaa haddana oo ballaarina ururka lagu ballaarinaya ayaa noogu xigay, kiina waanu qabsanay. Midho wanaagsan baa ka soo baxay ururkii halkaasuu kasii aanba qaaday. Laakiin wadajir iyo waxtar sidiibuu u taagan yahay danta ummadda iyo ka baahan iyo ka dhibaataysan iyo ka aas u baahan intaba sidii baan uga qayb qaadanaynay. Marxalado aad iyo aad u badan buu soo maray. Waa urur maratay ka madax bannaan siyaasad iyo xisbiyo, taana aad baan ugu baraarujinayaa dadka madlamka cusub ee soo gelaya inaanu ka madax bannaanahay siyaasad iyo maratay ururkan waa urur khayriya. Sidoo kalena intii uu shirkani socday waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo guddiga Flinta oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdisamed iyo Cabdilaahi oo ah fayeenka ururkani. Ururka wadajir iyo waxtar oo uu maanta inoo furmaya shirweynihii sanadlaha ahaa ee ururka wadajir iyo waxtar oo aynu kaga hadlayno wixii inoo qabsoomay sanadkii iyo wixii aan inoo qabsoomin iyo waxaynu qaban doono. Ururkan wadajir iyo waxtar waxaa ku bahoobay dad degan waddanka Sweden, waana urur samafala oo caawiya waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba. Inuu caawiyo ama uu caawin doono dadkeenna halkan jooga, wixii intaa dheerna uu caawin doono siday horeba u caawiyeen dibadaha. Laakiin qodobka koowaad ee pointiga ugu weyn ee aasaasku ahaa wuxuu ahaa inuu isku xiro dadkeenna gudaha jooga. Qof kaliya isbixinayana ma jiro. Markaa isku duubnidu waxa ay dawo u tahay wax kasta oo dhibo inaga imanaya inaan isku duubni ku qabsanno. Geestooda waxa iyaguna kulankani ka hadlay xubno tiro badan oo ku jira ururkani, waxaanay ku dheeraadeen dhiirigelinta howlaha waxqabad ee ururka iyo sidii uga sii horumari lahaa halka uu maanta joogo. Ugu dambeyntiina waxaa mar labaad hoggaanka ururkani loo doortay xubnihii hore ee guddiga Flinta. Ururka waxtar iyo wadajir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey gacan weyn ka geystay howlo samafal oo laga fuliyey gudaha dalkani Sweden iyo dalkii hooyaba. Maxamed Cawd Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam iyo Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500.